salaan halka waxaan isugu nimid warbixin iyo dhacdo inaanu ka warbixino shaqaaqadii ka dhacday xalay degmada ceergaabo oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Runtii waxay ahayd arrin maalmahanba soo soconaysa mudaharaado wax geeriyooda haddeerna allah u naxariisto samir iyo imaana qoyskii ha ka siiyo iyo lix qof oo dhaawaca, shan ciidanka oo dhaawaca oo rasaas iyo dhagax baa ku dhacday. Waxaan leeyahay arrintaa waxaan leeyahay kuwaan allah u booga dhago. Runtii tallaabada laga qaaday saaka wax nooyi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa, dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday, wadahadal dabadeed waxaanu la seexay inay ninkaa xukuumaddu qabto, wixii baadhisana loo gudbo, warqadiina loogu qoro nabadgudnimadii ahaan iyo heer gobol ahaan xukuumad ahaan loogu saxeexo. Taa hawsheeda waa la dhameeyey. Waxaan ku maqan in loo isku waafaqo oo waayeelkii iyo hawshaas weli way isku maqan yihiin. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jirtay beryahan calan 18 May waqti bay leedahay, waana la xusayaa gobollada Soomaaliland sida looga xusuubaa gobolka ceergaabo looga xusayaa. Waxaa se jira kordhacyo badan soo baxay oo dad calamo badan oo dabaaldeg iyo xilligii aanay iyadoo aan gaarin daba soo saaraya. Waxaan leeyahay 18 maalin bay leedahay, maalintaasaa loo dabaaldegi doonaa. Dadka kale ee doonaya le 18 May iyo calamadu ma socon ku doonaan. Calanku waa maalin qaran, waa maalintii qarankan waa laga dabaaldegi doonaa insha allahu. Maalinteeda lakalaga hadli doonaa dugsada gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa wax lagu nool yahay, lagu naaloodo oo lagu fadhiyo. Waxaa leeyahay nin kastoo meel joogaba nabadgelyada waa inaad gacantaada labada gacmood isugu geysaa. Shaqaaqadii xalay dhacday ee marxuumku ku geeriyooday, ciidamada booliiska qaar ka midna ku dhaawacmeen, marxuumkii geeriyooday ehelkiisii waa uga tacseedeynayna. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo dhammaantayana. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo saxaafadda. Waxaanu u qabannay xaaladda nabadgelyada ceergaabo oo nin kasta oo heer ceergaabo ah dantu ugu jirto ceergaabo inay nabad ahaato, sababtoo ah al-amnu wal-iimaan baa la yidhi. Iimaankii diinta islaamku ku salaysnayd waxaa laga hormariyey amniga. Meelaan amni oolna cibaado la geli maayo, la shaqaysan maayo, iskuulo la dhigan maayo. Marka ninkii soo arkay baa garanaya. Waxaad moodaa dhallinyarada hadda shaqaaqooyinka wadaa inay dhasheen dhibaatooyinkii hore dhacay kadib oo aanay garanayn dhibaatadu nooca ay tahay. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradan dambe ee shaqaaqooyinka bilbilaaba in ay arrinta nabadgelyadu arrin xaalad adag tahay. Arrinta iyada ah markaanu ka gudin nabadgelyo ahaan iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada ceergaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanu isla qaadanay gudi nabadgelyo ahaan iyo waayeel ceergaabada in laga wada shaqeeyo nabadgelyada ceergaabo dhammaantay oo isla qaadanay, waayo waxaanu isla garanay danta muhiimka ahi inay ku jirto in ceergaabo nabad ahaato. Arrintaa waa isla garanay, waa isla qaadanay waayeel iyo gudi nabadgelyo ahaanba. Ciddii saxaafadda aragtaa ee dhibaato kale wadaana waxaa ku qaadato reer ceergaabo inuu nabad qaato, aanu dhibaato u socon. Ilaahayna ha naga aqbalo arrintaasoo nabadgelyaan isla qaadanay, waana soconaysaa biidnillaahi kariim. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Wow.
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa